bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta iyo goob kastoo joogtaan ku soo dhowaada warkii arabsiya news qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah somalilan iyo taiwan ayaa kala saxeexday mashruuc lagu horumarinayo xogta cisbitaalada waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka u dhexeeya ruushka iyo ukrain iyo moskow oo markan sheegtay inay si weyn u dhimi doonto howlgalkeeda militari ee ku saabsan kiif masar iyo qatar waxay ku heshiiyeen maalgashi ku kacaya $5 bilyan oo doolarka maraykanka dowladda soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in 384 muwaadiniin soomaaliya ahi ay u xayirnan yihiin oo ku xayirnaa dagaalka ukrain ay si nabada uga baxeen dalkaasi intaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka imankase kusoo dhawaada warkii oo fidsan ma ka mid tahay xoolo dhaqatada soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu uu jaban yahay waddanka gudihiisana diyaar kugu ah Hologard warshadda Boundary Meals oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada soomaalida haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay Hologard Boundary Meals duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa gaar ahaan deegaanka Abaarso Hukoomada Soomaaliland iyo Taiwan ayaa kala saxeexday mashruuc lagu horumarinayo xogta isbitaalada oo ku kacaya $4 milyan oo dollar mashruucan oo hab digital ah lagu bedelayo kaydka xogta isbitaalada ayaa laga hirgelin doonaa isbitaalada magaalooyinka Hargeysa Boorama Burco Gabiilay iyo Berbera waxaana wajigiisa koobaad laga bilaabi doonaa isbitaalka weyn ee Hargeysa waxaana sidan lagu sheegay qoraal lagu baayay bogga xiriirka bulshada ee Facebook ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waxaa lagu yiri Soomaaliland iyo Taiwan ayaa kala saxeexday heshiiska mashruuca iskaashiga horumarinta xogta isbitaalada oo laga hirgelin doona qaybtiisa ugu horeysa isbitaalka dowladda ee Hargeysa heshiiskan waxaa qalinka ku duugay ku-xigeenka caafimaadka ee Soomaaliland Liban Yuusuf Xima Ismaan iyo wakiilka Taiwan u fadhiya Soomaaliland Ambassador Allen Low Taiwan ayaa Soomaaliland ka gacan siinaysa sidii ay hab digital ah lagu bedeli lahaa xogta xafiisyada dowladda iyadoo hore ay ugu gacan geysatay in nidaamka xogta ee xafiisyada dowladda iyo dowladda hoose loo bedelo digital. Masar iyo Qatar waxay ku heshiiyeen maalgashi labada dal muddada soo socota oo ku kacaya $5 bilyan oo dollar. Sida lagu sheegay bayaanka soo baxay golaha wasiirada ee Masar inkastoo warmudkeedka aan lagu sheegin nooca maalgashiyada haddana waxaa lagu sheegay in wadahadalladii ka dhacay qaahira ra'iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuli iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ay ka wada hadleen xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya labada dal walaalaha ah iyo muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga iyo iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada kala duwan xiriirka Masar iyo Qatar ayaa muddo 10 sano ah ka taagnaa xurgufaad u badan gaar ahaana go'aankii dowladaha khaliijka iyo masar xiriirka ugu jiraan dooxa kahor intaanay muddooyinka dambe wax badan laga helin xiriirka masar sacuudiga imaaraadka carabta iyo baxrayn iyo weliba qatar dalka masar waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka taagnaa dhibaatooyin dhaqaale oo aad u weyn iyadoo hoos u dhaca ku yimid lacagtii boonka marka la eega lacagaha qaraada saraakiilka tirsan ruushka ayaa sheegay in dalkaasi uu dhimi doono howlgallada militari ee uu ka wado waqooyiga ukrain ay ku jirta kayfka dib wadahadallo ogolinkii hore ee maanta dhex maray mas-uuliyiinta ruushka iyo ukrain kaasoo ku dhex maray magaalada istanbul marka la eego wadahadallada ku saabsan diyaarinta heshiiskan dhexdhexaadnimada iyo xaaladda ukrain laga saaray ee nukniyaarka waxa ay u guureen marxalad wax ku ool ah go'aan ayaa laga sameeyey si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa militari ee gobollada kiif iyo kriin kiin hifdhow arrimooda ugood ayuu yiri wasiirka xigeenka gaashaandhigga Alexander Vormin wakaaladda wararka AFP ayuu sheegay wasiirka difaaca ruushka Sergei Zhigyu ayaa sheegay in guud ahaan ciidamada dalkiisu ay soo gabagabeeyeen howlgalladii ugu muhiimsanaa ee wejiga koobaad ee howlgalladooda militari ee ukrainka soo bilowmay 24-kii Februari aragtidani waxay ka duwan tahay aragtida qaar badan oo ka mid ah falanqeeyayaasha reer galbeedka kuwaas oo sheegaya in ruushku uu hoos u dhigay hamigiisa kadib markii uu dib u dhac ku yimid goobta dagaalka shogun waxa uu sheegay in awoodda militari ee ukrain ay soo gaadhay khasaare waxa kale oo uu
dhalay ilaa hubka la siiyo xulafada reer galbeedka ee Ukraine. Arrinku waxa ku soo beegmaya xilli ergada wada xaajoodka Ruushka iyo Ukraine ay tixgeliyeen wareegoodii ugu dambeeyay wada hadallada nabadeed oo maanta Salaasaha ka dhacay Istanbul ay ahaayeen kuwo wanaagsan. Waxaana dhinaca Ruushku ku tilmaamay wada hadallada saddexda saacadood qaatay inay ahaayeen kuwo macno leh. Wada xaajoodka Ukraine David Akimi ayaa saxaafadda u sheegay wada hadalka kadib in Kiev uu aqbali doonto soo jeedinta ah in la noqdo waddan dhexdhexaad ah, isagoo shuruud ku xidhay in heshiis caalami ah laga gaadho kaasoo damaano qaadaya amnigiisa oo wadamada kale ay u noqon doonaan damaanada. Arakhimika waxa uu sheegay in shuruudaha ay cadaaladdu ku yihiin shir madaxeedka u dhexeeya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Mr. Zelensky. Dadka reer Ukraine ayaa muujiyey rabitaankooda inay ka wada hadlaan xaaladda Crimean oo Ruushku ku daray 2014-kii, waxaana ay xusay in horumar laga gaadhay wada hadalladii u dhexeeyay wufuda labada dal, taasoo ogolaatay inay kulmaan labada hogaamiye. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la sii daayo 348 qof oo muwaadiniin Soomaaliya ah oo ku xayirnaa dalka Ukraine iyo xuduudahooda ay ku jiraan qaar waraaqo la'aana. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay fududeysay 65 arday oo lagu meeleeyay xarumaha tacliinta sare ee dalka Hungary kadib markii ay iska diiwaangeliyeen danayntooda ee wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay ku boorisay ardayda Soomaaliya ee iska diiwaangelisay inay wax ku bartaan dalka Ukraine, isla markaasina ay doonayaan inay waxbarasho sare ka sii wataan meel ka baxsan dalka Ukraine, ayna iska diiwaangeliyaan foom ay ku soo bandhigtay wasaaradda baraheeda internetka. Kadib markii dalka Ukraine uu galay qalalaasa dagaal, boqolaal Soomaali ah oo badan arday waxbarasho u joogtay dalkaasi ayaa ku go'doomay colaadda dalkaasi ka dhexaloonsan. Haddase waxay u muuqataa in muwaadiniinta Soomaaliya ay ku guuleysteen inay dalkaasi ka baxaan iyagoo gaadhay dalalka daliska la'aa. Dowladda Soomaaliya ayaa hore dalalka daliska la'aa Ukraine ka codsatay in lasoo dhaweeyo muwaadiniinta Soomaaliya loona fududeeyo inay magangelyo helaan. Xubnood oo ka tirsan booliska dalka Yuhuuda ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay weerar togasha ah. Ayaa lagu dhibay ayaan ka soo baxay Daacish oo aan inta badan sheegan weerarro ka dhacay gudaha Israa'iil. Kooxdan ayaa sheegtay in laba ka mid ah dagaalyahanadeedu ay fuliyaan togasho maalintii Axaddii ka dhacday waddada Herbal Ismoola magaalada Handere ee waqooyiga Israa'iil. Waxaa sheegatay in 10 kale lagu dhaawacay isku dhex xigay toogashada, sida ay ku warantay kooxda sirdoonka ee Zayte oo markii u horreysay tan iyo 2017 oo Daacish ay si rasmi ah u sheegato weerar ka dhacay gudaha Israa'iil. Weerarkan dhimashada leh ayaa yimid iyadoo wasiiro arrimaha dibadeedyada 4 dal oo carbeed iyo xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanku ay isugu yimaadeen koonfurta Israa'iil ay ku yeesheen kulan goboleed aan caadi ahayn. Dodo Boyne oo ataliya ku xigeenka booliska gobolka ayaa sheegay raggii weerarka soo qaaday la toogtay. Maamulkii Daacish oo xukumaysay malaayiin qof oo ku nool qaybo badan oo ka mid ah Siiriya iyo Ciraaq ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in laga adkaaday 23-kii Maalit 2019, hase yeeshee xubnaha Daacish ayaa weli wada inay weerarka ka fuliyaan caalamka. Runtii bishan Daacish ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyihii Abu Ibrahim Al Qurshani, haana ay u magacowday Abu Xasan Al Xusheemi Al Qurshani inuu bedelo.